xalay waxaan bulsha d v ka daawaday guddoomiyaha golaha dhexe maser jama oo aada uga hadlaya xukuumadda madaxweyne muuse bihi iyo golaheeda wasiirada isaga oo ku naqdayaya inaan golaha wasiiradu aanay ahayn kulmiye cidina aanay garanayn meeluu madaxweynuhu ka keenay in aan la garanayn. arrintaa waxaan ka leeyahay madaxweynuhu nimanka uu keenay 99 waxa weyaan waa kulmiye, waa dad la garanayo, waa dad xisbiga u soo halgamay, waa dad xisbiga la soo kifaaxay, waa niman dhalinyara oo aqoon-yahanaa. umalayn maayo labada waxaa la odhan karaa dowladdii hore ee 40% ahayd golaheeda wasiiradu kulmiye, laakiin tan 99% oo waxyaabaha keliyatay aanu haddaanu xisbiga nahay ugu mahadnaqno madaxweyne muuse bihi, niman dhalinyaro ah, niman dishibiliner ah, niman aqoon-yahana ah, niman asturan oo aan sidii kuwii hore isu daba cararayn, isu jawaabayn, meelaha ka qaylinayn, yaa ku kalsoon madaxweynahooda, daba fadhiya madaxweynahooda, qaadanaya amarkiisa weeyaan, si wanaagsanna ula shaqaynaya ilaa iminka. wax dhaliila 6 bilood ee ay golaha wasiirada ahaayeen ilaa iminka lagama hayo wax dhaliila ama wax isjijiilasha ama wax xumaana ama wax la leeyahay hantidi qaranka iyo waxbay booban iyo muusuq iyo maasuq midna lagama hayo. markaa jaamac arrintaa waxaan leeyahay jaamaco arrintaa waad ku qaldanayd, waana gef kaa yimi horta, bal arrintaa xaal ka bixi. haddii ay adiga si kale kuula muuqatay, anagu xisbiga anugu guddoomiye ku-xigeenkaagii baan ahay, xisbigana dee madaxdiisii baan kula nahay, dhaliil kuma laha madaxweynuhu arrintaa. teeda labaad waxaan qabaa arrinta uu ka hadlay uu leeyahay, waanu la xisaabtamaynaa madaxweynaha, waan la xisaabtamaynaa madaxweynaha haddaanu nahay xisbiga. waa dhab isla xisaabtanku waa waxa weeye waa maamulka sunnaha dowladnimo oo dimuqraadiyadeed weeyaan, laakiin in carabka lagu xajiyo uula xisaabtamay annagu xisbi qarankiya oo aanu isaguba odhanay lama xisaabtami karo, isagu leeyahay xisaabtan baan diyaar u ahay qaranka uu u dhaartay oo u qaaday mas-uuliyaddiisii uu diyaar u yahay. taana weli intuu cid ula tagtay cid uu yidhi lama xisaabtami karo ay ma jirto. markaa taa waxaan leeyahay jaamacuba afka ku adkayn. taa arrinka kale ee ahaa in kilweynihii xisbiga kongareskii la qabanayo 2019 waxa weeyaan waa dhab, waa la qabanaya, waana xisbiga dimuqraadi, waxaana lagu dhisayaa maamulkii xisbiga ayaa lagu dhisayaa. waxaa kale oo lagu soo dooranayaa shir guddoonkii, waxaa lagu soo dooranayaa xisbigii baa lagu dhisayaa. ciddiidani ma jirto, cid tiri ma garanaysa ay lama tartami karaana ma jirto, waayo xisbiga kulmiye waa xisbi dimuqraasiya oo dimuqraadiya ku dhaqmo, weligiiba waa la soo tartami jiray, cidda heshuun baana kursiga ku fadhiisan jiray. taasi iyadu waa keed gogo-ah, dhib ma leh. ninkii waxaa isla haya dehe yimaado ya markaa taana taasaan kale. markaa saaxiibkay jaamaca waxaan leeyahay wixii aad hoos u tabanaysid maaha inay midiyaha xisbi xaakimkiya, waa in meelaha miidiyaha aynu ka hadhadalo, maamul administration bayna, maamul bayna, xisbi bayna, madaxweyne mar ale mar kalto noo fasaxay, wuxuu yihi anytime madaxda xisbi wuu u furay albaabkay, talaynu ku leenahay waynu tegi karnaa, inama diidana wuynu ogol yahay, dadka uu iska xidhay kuma jiro. markaa maaha tani tii miidiyaha laisku marinaya wixii qalad ah, waa bini aadan oo uu qaldami karaa, lama odhan karo waa 100% madaxweynu wax walba ku saxay. laakiin xisbi baa noo wixii qalad inaynu ula tagno oo aynu si miira
aynu lahno madaxweyne this and this waxba qaldan marka arbaa wax ka qabo waa mid doowa laakiin anigu ma jeclaysan kulay saaxiibka jaamac halay toole arrimaha miidiyaha halay ka muuqanaysa madaxweynaha u mariyay waxaana la leeyahay jaamac waa arrintaasi waa kuu gaf hadalkaygii intaas ayaan kusoo koobayaa.